kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta kala duwan ee nala xiriiraysa meel ka soo aad joogtiin oo aad nagala xiriiraysay ku soo dhawaada toddobaad kale iyo barnaamijkii lagu magacdaray xulka xogta toddobaadka ee iyada aan ku soo qaadanaynay wararkii ugu xiisaha badnaa toddobaadkaasi hadday noqoto kuwii RTD ay sii deysay iyo wararka kale ee caalamka kuwii ugu xiisaha badnaa toddobaadkaasi oo aynu soo gudbino. Haddii aan ku bilowno dhinaca wararka dalka, toddobaadkan waxaa lagu qabtay jamhuuriyadda Jabuuti ee shirweyne caalami ah oo looga hadlayay dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga, munaasabadaasi oo uu guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Gelli. Hadaba daawadayaal, waxaynu soo gudbinaynaa warbixin iyadu soo koobaysa shirweynahaasi. iga madasha dhaqaale ee ka qabsomay hotelka ay lahaa ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmood waxaanu noqday madal la isku weydaarsado dood iyo fikrado kala duwan taasoo soo jeedinaysa maalgashadayaal fara badan madashani ayaa waxa ay iftiimisay horumarka iyo kobaca dhaqaale ee Jabuuti taasoo maalgashadayaasha faraha badan ay danaynayaan kuna soo hirinayaan Jabuuti sidii ay u maalgashan lahaayeen waxa uu sidoo kale iftiimiyay hantida badan ee Jabuuti sida xasilloonida lacagta kabayaasha dikadaha oo la casriyeeyay iyo qayb kale iyadoo ay ka qayb galayaashu ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la maalgashado Jabuuti oo ku taala goob istaraatiijiyadeed joogitaanka saldhigyada ciidamada shisheeye gaar ahaan kuwa Amerika ka yeeshiinaha waxay xoojinayaan heerka istaraatiijiga waxaana mas'uuliyiinta khudbadahoogaasi ay ku xaqiijiyeen horumarka Jabuuti oo qayb weyn ka qaadanaya asaadka macluumaadka iyo tamarta dib u cusboonaysiisa wadahadalada ayaa sidoo kale lagu muujiyay hindisaha dawladda Jabuuti ee abuurka jawi ganacsi oo ammaan ah oo soo jiidasho leh taasoo dib u habeyn lagu sameeyay si loo fududeeyo maalgashiga shisheeye iyo iskaashiga dadweynaha ganacsiga gaarka loo leeyahay taasoo xoojinaysa kalsoonida maalgashadayaasha ee mustaqbalka dhaqaale iyo mustaqbalka dalka ba. Haddii aan ku soo socono wararkaasi ku saabsan dhinaca dalka kuwii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan gobolka Tijuura ee ku yaalla waqooyiga dalkana waxaa laga soo qaban qaabiyay xuska sanad guurada kotonaad ee ka soo wareegay markii la aasaasay dugsiga dhexe ee Tijuura waxay ahayd taariikhdu 1973-kii xilligaasi oo isticmaalkii gumaysto oo haystay Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba munaasabadaasi xuska iyo sidii ay u dhacday warbixin ka warameysa ayaan daawadayaal inii soo gudbinayna. gobolka Tijuura ayaa waxaa laga amaamusay munaasabad xuska u dabaaldega kutunguurada ka soo wareegtay waqtigii la aasaasay dugsiga waxbarasho ee gobolka Tijuura ku yaala dugsiga Niitan iyo waqtigii la dhisay 1973-kii ayaa waxa uu qayb
لحالك قاتي هيركا كوبا gobolka waxbarashada gobolka waxana munaasabadan u joogay wasiirka waxbarashada qaranka Jowbarka xirfada mudan Mustafa Maxamed Maxamuud oo isugu xusay xuskani kotonaad ee dugsigani tajoora oo maamus weyn waxan baarsan wasaaradda waxbarashada qaranka Jowbarka xirfada sidoo kale hanbaliyo iyo bogaadin u soo jeediyay agaasimaha dugsigaasi oo iyadu ka shaqeeyeen horumarka iyo daryeelka dugsigani tajoora dhammaan masuuliyiinta ka soo qayb qaatay ayaa waxa ay sheegeen in dugsigani uu yahay dugsi taariikh weyn ku leh gobolka tajoora iyada oo tan iyo 1937kii ardaydii ka soo baxday aan la soo koobi karin sidoo kale ay xaqiijiyeen muhiimada ay waxbarashadu u leedahay horumarka gobolka tajoora waxaanay hadiyado lagu doonsiiyay ardaydii hore ee dugsigaasi wax ka soo baratay gobolka Tijoora. Hadii aan nimaano dhinaca ganacsiga, toddobaadkan sidoo kale waxa Jamhuuriyadda Djibouti laga dhaqaajiyay nidaam cusub oo ku saabsan ee dhinaca ganacsiga. Inta aan faahfaahin ka bixin, warbixintan ayaa nisoo gudbinaynaa taasi oo iyadu ka warameysa ee nidaamkaasi ganacsi iyo waxa uu yahay. waxa ka qabsomay aqoon kororsi looga hadlayay horumarinta ganacsiga caalamiga ah iyo sidoo kale xoojinta adeegyada xagga diiwaanka waxana gudoomiyay aqoon kororsigaasi xogayaha guud ee wasaaradda miisaaniyadda waxana u joogay agaasimaha guud ee diiwaanka Djibouti mudane Guuleed Ahmed iyo agaasimaha barnaamijyada horumarinta ururka caalamiga ee shaqaalaha cashuuraadka adduunka iyo waliba waftigii ka socday ururka ganacsiga adduunka intii uu socday aqoon kororsigani ayaa waxaa la isku weydaarsaday talooyin ku aadan horumarinta ganacsiga gar ahaan iyadoo la xoojinayo doorka uu diwaanku ka qaato dardargelinta adeegyada xagga ganacsiga. Wararka caalamka kuwa ugu xiisaha badnaa hadii hadda aanu gudubno dhinaca isbeddelka cimilada, heerkulka adduunka ayaa gaaray heerkii ugu kululaa caalamka sanadkii aan soo dhaafnay ee 2023kii waxana uu sababay dhimashadii ugu badnayd ee dad u dhinta kuleyl. Hadda warbixin ka warameysa arrintaasi ayaan daawadayaal inii soo gudbinayna. Daraasad dhawaan la sameeyay ayaa iftiimiyay kor u kaca dhimashada areer Yurub ee uu sababay kuleylku sida laga soo xigtay warbixin muujadaha kuleylka ee dabada dheerle ee heer kuleylka la diiwaan geliyay 10kii sano ee la soo dhaafay ayaa walaac ku kordhisay dadka da'da ah waxaana kor u qaaday cudurrada cayayaanka uu ka dhasho. Wadamada ku yaala koonfurta Yurub ayaa waxaa aad u saameeyay dhibaatooyinka caafimaad ee ku xiran kuleylka. Tirada dhimashadu waxay kor u dhaaftay 700% intii u dhaxaysay 2013kii ilaa iyo sanadkii 2022kii. Taasina walaac fara badan ayay ku abuurtay dadka iyagu da'da ah ee ku nool dalalkaasi koonfurta Yurub. dhinaca garsoorkana ee dagaalka dowladda garmaqaadashada Israa'iil ay ku hayso muslimiinta reer Falastiin, dowladda Masar ayaa iyadu si cad u taageertay mashruuca dacwada ka dhanka ah dowladda Israa'iil ee dowladda dalka Koonfur Afrika ay iyadu maalmaha dambaba gacanta ku hayso. Haddaba taageerada Masar iyo mashruucaasi warbixin ka warameysa ayaan daawadayaal inii soo gudbinayna. Dowladda Masar ayaa go'aansatay inay ku biirto dacwada ay Koonfur Afrika ka gudbisay Israa'iil iyadoo loo gudbinayo maxkamadda caalamiga ah cadaaladda taas oo ku aadan xasuuqa Gaza. Dacwadani oo ay horey u soo gudbisay Koonfur Afrika iyadoo la daba socda dacwadaasi duqeymada aan kala joogsiga lahayn ay Israa'iil ka geysanayso marka Gaza kuwaasoo sababay dhimasho fara badan. Qaahira ayaa axadii ku dhawaaqday inay doonayso inay ku biirto hannaanka sharciga ah iyada oo cambaareysay xoojinta duqeymaha Israa'iil iyo xaaladaha nololeed ee dadka raidka ee ku sugan marka Gaza. Qodobka ugu dambeeya wararka caalamka dhinaca tahriibka, hay'adda socdaalka adduunka ayaa soo saartay warbixin ay kaga warameyso in ka badan 76 milyan oo qof ay ka barakaceen meelihii ay ku sugnaayeen iyagoo u barakacaya dalalka ay ku sugan yihiin. taasi oo iyadu macneynaysa tahriibka iyo sidoo kale barakacu saameynta ballaaran oo ku yeelanayo nolosha aadamaha. Warbixin arrintaasi ka warameysa daawadayaal ayaan inii soo gudbinaynaa. iska horyimaadyada hubaysan iyo masiibooyinka dabiiciga ah ayaa dhaliyay tiro rikoor ah
oo ku dhawaad 67 milyan oo qof oo ku barak ay ka barakeen gudahaan dalalkoodii sanadkii tagay 2023 sida ay sheegtay warbixin ka soo baxday kormeerka xaaladaha barakaca gudaha rabshadaha ka socda dalalka Suudaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo Bariga Dhexe ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee keenaya dhaqdhaqaaqyada baaxadda leh warbixintu waxa ay daaha ka qaadaysaa in tirada dadka gudaha ka barakacay ay kor u dhaaftay 145 sano la soo dhaaf tiradani kuma jiraan qaxootiga ka soo gudbay xuduudaha caalamiga ee ka ee kasoo qararay colaadaha ama masiibooyinka sanadkii 2023kii hay'adda kormeerka ee OSDE waxa ay diiwaan gelisay 64.9 milyan oo barakaca gudaha xulka xogta todobaadka ee todobaad walba aynu soo gudbinaynay waxaan qabaa in wararkii ugu xiisaha badnaa in aan soo gudbinay todobaadkan barnaamijkaasina waxaad ka heli doontaa sidoo kale barta RTD ay ku leedahay YouTube-ka intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij la mid ah waxaan ugu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.